waxaa habeenimadii xalay gudaha magaalada Boorama lagu qabtay barnaamijka habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha gobolka Awdal oo sanad walba lagu soo bandhigo hibooyinka kala duwan ee hablaha ku nool gobolkan ee Awdal munaasabadani oo ahayd munaasabad ballaaran oo si heer sare ah loo soo qaban qaabiyay ayaa ka qabsantay hotel rais ee gudaha magaalada Boorama waxana ka soo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo isugu jira maamulka gobolka Awdal maamulka degmada Boorama odayaal wax garad siyaasiyiin aqoonyahanno iyo qayb ka mid ah bulshada kala duwan ee ku nool gobolkan ee Awdal intii uu socday barnaamijkan ayaa waxa lagu soo bandhigay hibooyinka kala duwan ee hablaha gobolka Awdal ay ka mid ahaayeen artiska cunooyinka beeraha iyo decorationada kala duwan ee guryaha lagu qurxiyo barnaamijkan oo ay soo qaban qaabiyeen haweenka gobolka Awdal isla markaana ay iyagu maalgeliyeen ayaa waxa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadashay Asma Gagajir oo ka mid ahayd haweenkii soo qaban qaabiyay barnaamijkani. Barnaamijkan waxyaabihii lagu dhaliyay waxay ahaayeen maadaama hablaha Reer Awdal lagu xanto ama ay yihiinba hablo aqoon leh, hablo hibo leh, hablo wax kasta leh inaan soo bandhigno oon dadka caalamka iyo Soomaalidaba indhahooda ku soo jeedino. Barnaamijka waxaan la soo marnay inaan ka fikirno inaan diyaarino sanadkaas sanadkiisii bay ahayd maalintaan qabanay sanadkaas oo dhan waxaan rabnay wax ka duwan sanadkii hore inaan soo hordhigno barnaamijkan halka aan ku wadno ee aan rabnay inaan gaadhsiino sidaan hore inigu sheegay ba waxa weeyaan dhammaanba geeska Afrika waxaan rabnaa inay gabdhaha Reer Awdal noqdaan gabdho lagu hirto gabdha ka tilmaaman gabdho aan la agdhigi karin gabdho kale intaasi kadibna haweenkii loo qabtay munaasabadani ayaa waxay soo bandhigeen hibooyinkii kala duwanaa ee alla ku manaystay intaasi kadib iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani ka soo qayb galay iyagoona u hambalyeeyay haweenkani caawa soo bandhigay hibooyinkan kala duwan caawa farxad bay ii tahay hablaha gobolka Awdal oo hankooda iyo himiladooda soo bandhigay waxay in badan ku taamayeenna maanta keenay farxad weyn bay ii tahay hawl waliba halkeeday leedahay habeenkan caawa waxaan leeahay waa habeenkii hablaha dhallinyarada waa habeenkii hadda la dhahdo hore umarka dhallinyarada hablaha hablabuurka hawl gobolka Awdal Boorama aad baan idiin soo dhaweynaynaa aad baan idiin hambalyeynaynaa aad baan idiin ku mahadnaqaynaa dumarka halabuurkoogaba ayaa horey aan ugu ogeyn markaa aad baan u bogaadinayaa waana ducaynayaa laakiin waxaan ku dardaarayaa ugu dambayn inayna tafaaruqin oo afkaaraha iyo siyaasadaha raggu ku qaybsan yihiin ama haybaha ay ku qaybsan yihiin inayna qayb ka noqon oo iyagu istaageeraan maanta halka waxaynu ku arkaynaa oo la soo wada bandhigay waa gobollada waxaad ka aad uga horeysaan oo maasha Allah ayaa gobolna aanu maanta aanan oran karin gabadh kale ayaa sameyn karta ama juhdiga intaa la gelin karta waxaad geliseen waxaad leeyahay markasta mabruuk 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 tirakoobkeenna aad dunida meel walba hadaad eegto waa iska daba dhownahay boqolkiiba kontonna waa dumar baa la dhahdaa boqolkiiba kontonna waa rag markaa waan isla egnahay haddii baarlamaanku 28 yahay waxaad helaysaan 14 idinkoon koobta laydin xiray isku codeeya soo sharaxa haweenka qaar idin ka mid ah kuwaa u codeeya waxaad helaysaan 50% ama 41 markay noqoto golaha baarlamaanka hablaha Awdal maadaama xafladan sida quruxda badana maanta u soo qabateen anigu waxaa jeclaan lahaa xafladahanu inay noqdaan xaflado laga qaato ama laga sameeyo gobol kastoo Soomaaliland inaa idinkuna u noqotiin hormadka ama hablaha kare heel Soomaaliland inaa idinku number one ka noqotiin annaguna waa nagu garab galaynaa in aad farshaxankiina iyo fikirkiina keentaan dawadgaarka iyo kursiga la leeyahay waxaa lagu sameeyey laba cisho waxaan daawanayay iminka sawirkii maxaanku lahay sariirta iyo guriga haddaan intaaba gaadhnay alaabtii turkiga ka imanaysa waa ka marmi karaada marka waxaan leeyahay inantaas xabdala loo yahay hambalyo waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa iyadoo waqtigu gaaban yahay oo dheerinayahay hablihii halkan ku soo bandhigay halabuurkoogii dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa runtii waxqabadka ay muujiyeen barnaamijyada aan qabanno waxyaalaha ka midka waxay ahaayeen inay dawiilanu wax badan soo bandhigaan laakiin doorkan labadii sano ugu dambeeyey
حق هواينك وحيالها قيمة على أما آتس هالنقدان أما أنت كرنا هالنقدان أما مهرادك أنا عسيا سميسانة وهو كل الصب جيجا سومالي دا أما جارهان جمهورية سومالان ونحن بليننا وحنون لنا هاي همبليو همبليو هبلها هاوشا وبنتدي قبل هاوضر هذا كوبا قادرين يا هالامور كاسميسان واحد بيفكرني دينا إن وحى عصو سرطان أيدين كتمنو اللي يكيب سدو أنا بقول إن تابير اللي جاه وحن بلان قال يا الله ما هو دير بهر قصة كلها أو إلى قصيد ذكيب سدو حلو إنه قب هاي هاي إنه إنه نقد واحد سر كأنه كلنه أو إنه كم عارنه أذ بين ذو كلنا كلنا يا وحن هذا قب قادين يا إنا سفر شحن كا سوور ثي مركع على الديو الله سعته تسوور غير غير نوع عصادر كسام ملايين دولار لخلاص السنة يو واحد الله يهاي همبليو إن أنت عاون عشيسينا كل ما قري يسيك صح عشان يا متر أنت واحد انتهى إن أنت أنا واحد لا يد بنك وجب وادنا يا وعبد الله ظاهر وعيس تي في عالمي جساب مجلة بورما هذل أو هذل أو هذل أو هذل أو كهذل بشي أوردن تضرب دولار أو كلية هدبا سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيز أما حدق لبا إبر لبا تايو واتلسوم